waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay 19 qof oo ay 18 rag yihiin midna ay tahay haween waxaa ku dhaawacmay 214 qof السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيار تقارير ما يكسر دون ذا جبتان ولكن أنا دسو إسلامش هذا هون السنة وادسو سيد مقال كم تبي لقيت كسو أركتين ما توحن كاري دونا من دروس تاجي دونا إن بدنا متقناي دجاه بالشدة قبل كأوضل يمجال البورمة أي متقنا وذا السوقيين كودواقستا أما تريكوب كه شغالي كذا عضي مجال البورمة دوان يكون حمرتين الشعب كمجال البورمة يسدوك العيد كقرية كبرية السومالي لان halkaas oo wax mataqaana la sugayay la isku hayay intaas dhimantay intaas dhaawacantay intaas mataqaanayay hadda chief sarriyaala sidoo ku arkaysaan waa barasaafka cusub ee magaalada Boorame gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo sida saxda ahana u sheegay sad arkaysaan sidoo kale waxaan asxaabta qaniga niyahayaa barasaafkii magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag oo isaguna mataqaanayay si raganimo leh mataqaanayo garawshiyale mataqaanay u dhiibta hadalkiisa una wareejiyay xilkii iyo sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa asxaabta qaaliga hadii Ilaahay awoodda u ogolaado Maxamed Abiib oo mataqaanay bulshada gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ay mataqaanay saa ugu sideen qacmaha midigta saa ugu sideen sidoo kale boqolkiiba boqol ay taageersanayeen balse isagu mataqaanay sidii laga rabay aan marnaba noqon sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago تصل بين الرودة ساعات قليل سوري هذا مركو قلت برنامج كان نوجد جن وحنا قاعد سنين شركة سبسكرايب تسارتان سيدو كلام مقال لايك ريا سيدو كلام شير ريا وعي فكرة وراه اتصالات فكرة كقط الموضوع أي برنامج كنا برتكم تقولوا سوقر وحنا هذا إن جود كلام مقال كا وياي وحنا كور مردون أصحاب تقارير هذا بقى سيدا أركيسان ولا حد يقدرنا برصاب كا قبل كسنة وإن بدن لو حمل يجي إنه حسب جا ودني يهي waxaan jeclahay inaan si rasmi ah u cadeeyo inaan ka mid noqday xisbiga wadani waayo halka arkisan waxa uu cadeeyay inaan ka mid ahay xisbiga wadani waayo halkaas kulay ma taqaanayay dadku wax may loobaan oo mar loo yeeray oo magaalada Hargeysa loogu yeeray oo madaxweynaha soo dhaweeyay oo salaamay oo la magacaabay haddana markuu noqdo tagay magaaladii Sanaag ama Ceergaabo waxaan ka tirsanahay xisbiga kulmiye siyaasiyiinta labaclabaca ee xisbigooda qariya maan ahayn waxaan ahaa xisbigii laga guuleystay wuxuu calankaygu u babanayay anigoo xisbigayga u shaqaynaya waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo madaxweynuhu inuu u ogolaaday inaan la shaqeeyo mar dambe gobolka igu cogto iyadoo aan calankaygii sito oo aanan xisbigaygii ka tagin waxay ahayd aragti aad iyo aad u adag waxay ahayd aaminaad adag waxay igula shaqeeyey bulshada Ceerigaabo waxay igula shaqeeyey guud ahaan bulshada gobolka Sanaag ilaahayna wuu igu asturay intii aan joogay mahad si khaas ah baan madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqaya هجاج وايه نورت نيكن ونين هذا اللي يقانه وويل أدنى أدي أد متقنا ودنيرة وحبدنا متقنا يوج كأبال كوجلي يكان أبال كوجلي وحول عنكم ميه سياسيين تلبع لبعة أما متقنا وحين هين إسكادجا بس أنا جوار كي وعدي هاي وعن متقنا علن كي وكبب بين يحسبك كل مية وحنا كان يمدان جو متقنا يحسبك كل مية waxaan xilka wareejin doonaa aniga xisbigaygii kulmiye la sii shaqeyn doona kana mid ahaan doona wasida hadalkiisa uu dhigay bal saacad qal warku soconayna waxaan mahad raacinayaa madaxweynaha la qaba dhammaan golaha wasiirada oo xiriir wanaagsan oo wada shaqeynadna dhex maray hadday tahay wasiirada gobolka guud ahaan iyo hadday tahay golaha wasiirada kale aan ku soo jeedo shaqaalaha madaxtooyada oo aan ugu horeysiinayo xogayaasha reer Sanaag waxay khaas u heleen haddaynu odhanayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanadka ama madaxweynaha si bare haba loo tiriyay
waxuu sida sheegay oo kale in uu madaxweyne Ciro aad iyo aad ugu mahadsan yahay la shaqayntiisa mar labaad uu mataqaanaa uu igmaday ama uu ogolaaday inuu mataqaanaa la shaqeeyo gobolkana uu ka noqdo madaxweynaha koowaad ee magaalada Ceergaabo ama gobolka Sanaag waayahay halka wuxuu ka sheegay in mataqaanaa uu laakiinse wali dareenkiisa iyo siyaasadaantiisa uu wali mataqaanaa xisbigiisii kulmiye uu lugtamada kula jiro halka lugta badaxna kula dhuuqay xisbiga wadani sad muqaal ku soo arkayseena waxa hore uu sheegay inuu ka mid yahay xisbiga wadani waxa jirtay dhawaan mataqaanaa magaalada gobolka Awdal ee magaalada Boorama ay ka dhacday arin shaqaaqo ay ka dhacday arintaas oo u dhaxaysay kana kacday buugii xeer ciise ee lagu qaban rabay magaalada Saylac ee gobolka Salel waayahay arintaas oo ay ka biyadiideen shacabka ama mataqaanaa shacab weynaha reer Awdal arintii halka ka dhacdayna ay dhimasho ku dhinteen muddo lagu qiyaasay meelaha ilaa 28 qof oo dhimasho ah balse hadda waxaynu ku arki doonaa saad ku soo aragteen ama barsaabku cusub ku tilmaamay in ay ku dhinteen 19 qof sidoo kale uu sheegay inay 18 yihiin rag halka dumarina ay jirto waayahay in loo qaaday shalay in la geeyo dhaawiciina loo qaaday Itoobiya ayuu ka hadlayaa iyo inta dhaawaca sigadan rabaa asxaabta qaariga sidoo kale Maxamed Abiib oo isagu ah horgal ama qof mataqaanaa jirjiroola marna mataqaanaa markuu Hargeysa joogana dawladda maxaan ku la safta markuu reer Boorama joogana ku dul ooya oo mataqaanaa iska dhaadhiciya ayaan rabaa asxaabta qaariga bal hadda waxaan ku soo dhaweynaynaa barsaabka cusub iyo xil wareejinta halka ka dhacday sidoo kale sadalka sawirka aragtaan oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere iyo sidoo kale barsaabkii hore Maxamed Xasan Jaamac Xuday oo hadda la bedelay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha iyo ka cusub hadda Cabdirashiid Xasan Mataan ayaad ka arkaysaan way bal hadda waynu ku soconaynaa maxaa ka run maxaa ka beena waxaa ku geeriyooday Allah naxariistee 19 qof oo ay 8 rag yihiin midna ay tahay haween waxaa ku dhaawacmay 214 qof Ilaahay xamd waxaa dhaawacay 194 dadkii dhaawacmay Ilaahay mahadi waxa maanta istaajibaa wala 20 qof واي هجاج واي أصحاب قرية سيد أد مقليسين وحما تقناي دتك رير بورمو آد لجاه وجهاجية كده واقست أما تريكوب كجود وحيالي دتك يسرد أحمر مريء يوح الصحراء هذا الرسمي إن وكله واقع برساب كعصب قبل كأوضل إمجانات بورما عبد الرشيد حسن متان سلوك الواحد كحلو ريتشنتي كده عضي ما تقناي جوبشو وحسن سور كاركتان ووزيرka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Sandheere iyo sidoo kale garbaha ka fadhiyaan Xuday iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan waayahay waxa la yiri sida dadka uu qaar sheegay 28 qof dhimashadu hay balse barsaabka cusubada waxa uu sheegay inay 19 qof yihiin hal dumar ku jirta 18 kalena ay rag yihiin waayahay daawacna ilaa 220 intaas yahay in shalay loo qaaday ee dalka Itoobiya inuu jaarkanahay inta daawacna ilaa waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo inta dhibaatada ilaahay mataqaanaa uu naxariiso waxaan leeyahay hadaba reer Awdal Maxamed Abiib ninkan aad arkaysaan waa nin daba dhilifa waa ninkii maalintii mataqaanaa buugga xeer ciise lagu qabanayay Saylac waa ninkii uu ololeeyay maanta waxa uu leeyahay isagoo aad arkaysaan sidan hadii la isku xeerkiina loo xeera hadii xataa noqotay buu anagu xeerkiina la xusayna macnaha waa xeer ciise sheegaya hadda Maxamed Abiib waxaan leeyahay adigu mataqaanaa marra mataqaanaa Hargeysa markaad joogtina dawladda dhaxa ka mid noqo wax doonide markaad reer Awdal ku noqotana adoo ooyi marka halka wax lagu yeelana reer Awdal ku noqo reer Awdal boqolkiiba boqol maanta Maxamed Abiib ma sitaan way dhigan dhulka ku dhuftaan waa asxaabta qariga aad buu ma sitaan boqolkiiba boqol ku doon xaniga tirna sidaayo bye